halo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ummadda soomaaliyeed waan idin salaamay meel kasto aad joogtiin waa maama soomaal saaki toole waxaan ka programka aan ka hadlaya wuxuu ku saabsan yahay hooyada ciilan all over the world hooyo soomaaliyeed baa ku ciilan hooyadu hawsha hooyonimadu waa hawl aad u adag oo hawsha ugu badan oo qof bini aadmi qabto. Hooyada Soomaaliyeedna kuma jirto most of us ilmo badan baan dhallaa. Hal cunug iyo 10 cunug leh intuba ma hawl yar. Hooyada Soomaaliyeed marka ay gabadha Soomaaliyeed dhallinyarada too yar tahay ayadoo faraxsan oo qoslaysa gurigooda kasoo tagto ayay guursataa. Waxa ay rajaysaa guurka asaga ah inuu janna gelayso oo ay guri ay leedahay oo ku nasanayso oo qabow ay gelayso. Haddaba realityga ama majoritiga 99% haweenka Soomaaliyeed maalinta ay hooyo noqdaan uurka ugu horeeya markay yeelato ayuu nukushadu isweyd u yahay oo u wanaagsan yahay mar alla markuu arko uurka u horeeya inay yeelato ay caloosha weynaato oo naaska isbedelay oo ayadii oo dhan wada barartay ayuu bilaabaa gadaal inuu usii gurto. Marka ay 2 iyo 3 dhashana wuxuu ku fakaraa uu dhaybarka iyo dhiigga iyo arko halka uu nin raga intuu noqdo hawsha la qaban lahaa halka uu wuxuu usii gurtaa halka uu naag afeelabola iyo guri nadiif uu ka heli lahaa. Waayo hooyada maanta 4 cunug markay 2 cunug daba orodo ama ay uur leedahay she doesn't have a time for a man, waa daalan tahay. Hooyada Soomaaliyeed sida u badan isku nuug bay dhalaa. Kan iyadoo caloosha kusii duukana gurguuranahaya ama socod barad waxaan micno lahayn uu yahay. Naagnimo iyo jikanimo iyo caawis iyo lagama rabo. Wadamadan aan degannahay waa opposite, waa wax aad ka duwan. Gabadhaa maalinta ay uur yeelato oo ilmo yarar haysato intuu ninku soo shaqeeyo shaqada markuu ka yimaado yidhaahdo orod oo nasa anaa ka haynaya laakiin wadanka dadkayagu waa dhaqantaa ka duwan. I've been there, waa soo maray, waan garanayaa waxa ay tahay. Hooyada Soomaaliyeed iyadaa umusha galaysa, ayadaa iska dhalaysa, ayadaa hawshan kaligaad wadata, waxaad u maraysaa ilmaha inay gurigooda kala timid. Bes gabadhaa dhibka ay gasho waxaa u dheer cay iyo aflagaado iyo cadaadis. Magaalada Nairobi gabar ayaa hadda iga soo wacaysa, waa ilmo yaroo masaakiin oo dhibba. Adduunka qof la qurxi ma jirto, qof la qurxi ma jirto, qof la wanaagi ma jirto. Kaos midna calooshay ku sidaa, midna dhinacay ku sidaa. Dowladda Kenya inta u geeyayba dabcay, waan iga mar idin ka sheekeynaya inuu caruurteeda ka qaato. Kenya gabdhihii reer Kenya ayaa u gurmaday inuu askarta maxkamadda joogto ku yiraahdeen now now. Ah, ma garat, ma qaadan kartid caruurteeda. Suweysa kuchukuaya matoto matoto yoni mamake yoni watoto yake wachana na sida ayada ahayd. Wuxuu bilaabay marka waxaamilo midna sintay wiilna sintay ugu sidaa. Waxa uu bilaabay inuu terrorize gareeyo, haddaan kaa tagayaa wax weydiinaya, haddaan kaa tagayaa wax ku yeelaya. Yaa aniga gurigan weyn, anigu waan guursanayaa gurigan weyn, xataa talaafanka intuu gurigaada soo dhex fadhiisto ayuu babababa leeyahay isagoo furay. Gabadhaa sokorta ayaa hoos u dhacday, waa ilmo yaroo masaakiina, faamil uma jooga Nairobi, faamiligeeda iyadaa u shaqaynaysay, lixaadku kab kale fariisi, nabsi ma xeerinayo, ilaahay kama baqayo, waxba ma eegayo. Tii asaga dhashayna kismaayo ereya fadhidaa leeda iiga soo qaad caruurta naagta iiga soo qaad. Laakiin ilaahay ma jir, ilaahay baa jooga,
ilmaheedana ma dhiibayso, wayna haysan wayna korsan, haddaba for garantiya hal arrin baan anigu idiin ogsoona. Aan gabadhaana u sheegayaa uurkaana way dhali, ilmahaana wuu u kori. Maalin baana imaanayso, horaan bay soo dhacday oo si walbay dhacday. Aniga waxyaabaha noocaasa waanigii idii kasoo sheekeeyey, waan soo maray awood baana, waan experience aqoon baanu leeyahay. Maantana waa ikana, maalin baa imaanaysa sidii maama Soomaali. Intay halkaas soo fariisato, caruurteeda usoo shaqeysa oo koraan, waxay la jabtaa ama 20 sano ha ku qaadato hadduu Ilaahay ka dhigo, ama intay rabtaa ku qaadatee ay boqorad noqoto, asaguna oday tabar gabay oo xoog yareeyay uu noqdo. Eray kasta uu yirina aanay hilmaansaneen, caruurtaasuna ay ogaan doonaan sida ula dhaqmayo. Maanta ayada ah ayay baawarkeedii ay maanta marka yareed luuskaraysay ee uu u malaynayo inay daqan tahay, because laba cunug bay dhashay, mid bay uurka ku sidaa, mid bay sinta ku sidaa. Ilaan waa maangaab aqligiisu intaa ka fakaraya. Ayuu iman doonaa, iriddeeda isu istaagi doonaa. Horaan bay dhacday oo dhacday oo dhacday oo dhacday. Gabdhaha inta la xumeeyo, caruurta lagu dayriyo, lagu dayaco, baritoolana nafsi baa jire. Saa intuu isku bedelo, goys around, comes around, inay noqoto wixii baahnaa ayaga. Hadhow tibu naagt, caruurta waa caas, naagtu ayada igu dirtay, waxba la yima ogala, habartaas waxay dhahaan yeelayaan. Of course, marka yar yar tahayna hooyadaa leh, marka waaweyn tahayna hooyadaa leh. Haddaba gabdhaha Soomaaliyeed oo meel kastood joogtiin maantay toole, haddii markaad uur yeelatood ilmo dhashay lagugu caayo, haddii lagugu yasayo, haddii dhulka lagugu dhigayo, waxa weeyaan waxaad joogtaa u samraysaa waa caruurtaada. Ma aanan bini aani, waxa aad u samrayso oo aad u dulqaadanayso waa caruurtaada, waanay kuu kori. Ma fahamti? Waxa intaasoo dhan looga bixi karaana waa inaad shaqaysatiin, waa inaad shaqaysatiin. Saa markay caruurta kugu caruurta inaad shaqaysato, lix bilood labadaad ilmood hal sano markay u gaaraan, intay shaqaala qabsato ayar ugu mina sanadkaas unbuu dhibayaa, ayay uga tagan kartaa. Ama qof ehel oo Soomaaliya walaaloo muslima oo yooyinkan Nairobi jooga, intay u dhiibato ayay u shaqaysan doontaa. Shaah hadday karisa caruurtaada way ku biilan kartaa, miser hadday meel dhigatana way ku biilan kartaa. Sili waxaan ku arkay gabar tiyaatar intay wadada meel kaga aasatay, baalki agweyna ajiina soo samaysatay, saas muufada kulul uga soo saaraysa. Anigaygana kasoo gatay 2016. Sameeya keligeen maahan, dhaqankeenni baa sidaa noqday. Caruurtiina waxaad ogaataa hooyo kastay inaadan xumayn, inaadan ceebaysnayn. Intaad nooshahay, ilmahaaga naagaan dhalan qori qoortaha ugalan. Ilmahaagu gurigan ayuu bilowngigu tukuyaha, ilmahaagu gurigan ayuu leeyahay adigu aad leedahay. Ilmahaana guriga hadduu ka baxo guriga aabbihiis, naag kale iyo caruurta u dhashaa iskale martibu ku yahay. Guriga ayeeyadana ayeeydu iyo ilmaheedaa iskale. Ilmuhu guri aan dhalin, guri ay laga dhalay hooyadii dhashay gurigan ka ahayn, gurigan ka ahayn gurigeedaba martibay ku yihiin. Aad iyo aad caruurtiina u ilaashada, caruurtiina u haysta samr, cayda ku sabr, dhibka ku sabr, wax walba ku sabr. Uurkana waydan kori, uurkana waydun dhali, umushana waydun ka bixi. Maxay ahaytooy hadduu alla qadaro, uurka waydun dhali, umusha waydun ka bixi, awlaadu waa idiin kori, ayagaana idiin shaqay. May fahmaysiin? Marka waxaad samaysiin, don't give up your child. Cunugiinna ha dhigina, cunugiinna ha dhigina, ilmihiinna ha dhigina, waan idinla dardaarmayaahe. Hadhigina caruurtiina, caruurtiina u samra, u samra. Maalin baad sadayda intaad halkaa faaiidaysataan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilaahay mahadaa u sugnaata intaad tiraada. Ayagoo wada saa saa aydin kusoo shubahaya, ma garat oo aad boqoratood ku weynta hadalkaa tiraado, dad dhaadheerarka ka batay ku yeelahaya marka. Laakiin shaqaysta beer markii la faro, la faro oo far hore la faro oo la abu dhulka la faro
oo abuurka lagu guro oo la waraabiyo. Waa habeenyo maalin lagu soo jeedo oo sidaad u falaysood geedaha cawska uga falayso cidiyo kugu murxan ood ku dhibtooto wadadana faldambaha aad fasho ood shimbirta iyo bahalka cunaya intaba ka ilaaliso. Markaasaa la gurtaa bakaarta intii laga bixisado caruurta iyo noloshaada lagu maareystaa, barna la gataa, barna la dhigtaa, barna la ajin iyo laga dhigtaa muufi isoor iyo waxaa rabtaa. Daba waxaan idiin sheegayaa, ilmuhu waa beer, tacab bay rabaan, caruurtiina tabcaada, carriirtuna u samra. Anaa run idiin sheegaayo, mid horiya mid dambe, dalaadu nabada ayo haddii kalaba. Nin Soomaali waa nin Soomaali, dhaqan adag baynu leenahay oo naxariis lahay. Maalintaad cunug dhasho dalkan Kanada, naagtu maalinta ugu horreysa cunug dhasho boqorad bay noqonaysaa halkaas u saaraya. Laakiin nin Soomaali maalintaad cunug u dhasho agtiisa waxaad noqonaysaa garbage. Garbage iyo sitaan wuxuuba kuu malaynayaaba inaaba dhibatood life kale lagu kala bawalaa lahay. Ma garad, dantiina we've been there, waa soo marnay waxaas. Dantiina aqoonsada, dantiina aqoonsada, daqsigu caanihiisiu danta ugu jiraa, maslaxadaada maqaar eey baa loogu seexdaa. Ninka dan hal dan ka leeday 12 uu leeyahay baa loo oofiyaa. Caruurta haddii aad meelaad adigu xorkutood kula noolaan karto aad la joogto waxa weeyaan, there is no need IVF lagaadiyo gumaysi. Wixii laysku gumaysanaya waa financialka iyo dhaqaala. Haddaad adigu awoodood qof xooggiisa cuna tahayna, there is no need anaad uma baahnid inaad qofna ku caayo qofna ku aflagaadeeyo. Waxay dadka ku gumaystaan waa irsaaqda yaray, dadka biilka yaray keenaya. Haddii aad meel aad joogto ilmaha adan biil uga awoodin, haddaan naftaada lagu dilaynin snab, maalintii waagi kuu baryaba ilmahaaga cimribaa u kordhay, waagi kuu baryaba cunugaada uu kuu karaya, waagi kuu baryaba dantaadaad u dhowaanaysa. May maqalaysin, dantiina aqoonsada, dantiina aqoonsada. Samar baa meel lagu soo gaara, samar baa meel lagu soo gaara. Qurbaha naftiisa haddii uu aabo ilmihii u roon oo ilmihii wax ku og oo biilkiiyo nolosha kusoo saarayay inaad inta u fadhida hooyo u noqoto ay ku suurta gelayso, afkiisa xun iyo akhlaaq xumadiisa waxbaa fiirana ilmaha dantooda fiirsa. Hadday ilmahaaga dantooda ku jirto oo ilmaha noloshooda oo kugu filan yahay physicalina una gacan ku saarin adigu adaa og qof walba gurigaad ku nooshahay adaa isagu. Ilmaha dantooda fiiri, ilmaha dantooda fiirso. Haddii meesha ilmahaaga dan badan ugu jirto, cay iyo shawdin iyo abuse ma aha dan, waa wax aad xun, wax ilaahay ku badayna ma aha. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan intii hooyaa alla badin. Haddii maalin walba cay iyo buuq iyo shawdin taagan, ilmuhu wax kastoo la siiya aqlaaq xumay baranaya. Waxaa ka fiican wixii intaad qol yar la seexata wixii alla kugu siiya inaad siiso. Laakiin haddii waxaad u samri karta meesha yaalaan, qof walbo gurigaad joogta adaa og wixii ilmaha dantooda ku jirto, fiirso. Laakiin hadduuna ilmana wuxuu tareen, adigana wax kuu tareen, ilaahay casaa wajallaa joogo, ilaahay baa jadsatiin. Hadduu ninkasta taga dhinaceennaas mara, laakiin intaad samri kartiin, intaad dantiina aqoonsa kartiin, intaad ilmaha u danaysan kartiin, dantiina fiirsad. Ma garat fiirsada dantiina. Wasalaamu calaykum caruurta dantooda. Markaad ilmo dhasho, ilmaha hooyadaa dhashay adaa naasiisay, ilmaha sida aa hooyada ugu naxdo aabuhu ugama naxayo. Nin Soomaalina haddaad kala tagtaan ilmo shaqul iskuma laha. Maxay ahaytay Soomaali horay uga maamaada waxay tiri aabahayan hooyadaa qabin waa adeerka. Marka be smart, maalin baytay ku koraan sidii maami Soomaali. Halka intaad soo fariisato aad wareyaasaasa la yeelaadiyo laga aqbali. We've been there wallahi. Waxaan soo marnay ma malayn karta intaa dhabarka ku xirtaan maanta soo wax maali jiro, laigu kaaji jiro, korkayga lagu xari jiro, lagu matagi jiro. Ma garat anoo uurku sidaan dhabarkana ku qaadi jiray kuna shaqayn jiray. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Maatay toole sheekadii oo dhan way dhammaatay. Waa ekana 7 jir waa iigu yar, laakiin alxamdulilaahi dib waxa weeyaan dad waaweyn baa joog. Barwaaqo waaye berigan beerta waa noo baxday. Awlaadaada haddii ilaahay ku hagaajiyo waa beertaadiiyo ku hagaagtay oo kuu baxday. Ilaahay awlaada ha noo hagaajiyo, ilaahay awlaada ha noo xafido. Danteena aqoonsada haddaad dib ku jirtiin keligin mateedin, waa soo wada mar. Haddii wuxuu naftaada riski gelinayaan raanaway ka carar. Haddii
ilmaha dantooda koo iska qeylqeylinayo cilmiga dantooda ugu jirta ilmaha hadda oo mas-uuliyaddiisa ninkay garanayaan ha ka qaadin inay u daayay ilmaha dantooda u fiiriyay hadduu nin mas-uuloo dantiisa garanayaya u fiiriya ilmaha dantooda aabihii u shaqaynaya oo korsanaya oo u keenaya oo noloshooda dabaraya oo aabo wax og ilmihii ka oga hadduu cabaar meelaha iska qeylqeyliyo waa bini aadmaha iska qeylqeyliya waxba weyn ha kasoo qaadinna hadduu hawshiisa haysto laakiin qof aan mid aan hawshiisina haysan oon u shaqaynaynin abiyuse noqda waxa weeyaan there's no need ma garad markaad xusa wixii ilmahaaga laakiin dantooda ku jirta u samax taa nin dan la madaala maalinaa lagu koraaya dantaada gaar ma garad habar iyo cajisad iyo halagu dhoosadal rabaa la yeeliyaal maxaa laakiin maalin daadhay baa imaanaysa maalinaad aarsataa imaanaysa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ama aad ebaal guddo.